السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان تبونا أكسان داو ضيال كسور دو هذا SSTV مقاعيقو ونور محمد عبدي waxa magaalada Nairobi kulan ku yeeshay ganacsatada aqoonyahanka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kulankan oo saxafadu ay dibadda ka joogtay ayaa laga hadlay xaaladda maamulka Jubaland odayaasha oo markii shirkoodu dhamaaday saxafada la hadlay ayaa sheegay inay isku raaceen inay aqoonsadaan maamulka cusub ee Jubaland uu hoggaaminayo madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam dhanka kale wax garadka goobta isugu yimid ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday inay aqoonsato una qabateyntan ka qaato kara soo qayb gasho calaamada saarka madaxweyne Ahmed Maxamed Islaam oo lagu wado inuu dhaco 26-ka bishan ku jiro Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Salaanka baadi maanta oo Sabti ah 22-ka bisha 9aad 2019 Nairobi anagu joogna odayaal siyaasiin salaadiin culimo ganacsato aqoonyahan intaba anagu isugu jira oo Soomaali ka kooban waxaanu isugu nimid inaanu ka hadalo taageerada iyo aqoonsiga aanu u hayno doorashadii ka dhacday Jubaland doorashadii ka dhacday Jubaland waxay la mid ahayd mataanana ay la tahay doorashadii lagu doortay ninka hadda diidan in uu aqoonsado ayay la mid tahay mataana la tahay ehelna u hayd sida marka aan leeyahay xildhibaanadii farmaajo doortay xildhibaanadii farmaajo doortay iyo senatoradii doortay raggii soo xulay ee odayaasha ahaa ugaasiyada ahaa salaadiinta ahaa boqorada ahaa umba ragana soo xulay oo xildhibaanada hadda Ahmed Maxamed Islaam doortay iyagumba soo xulay berri doorasho marka uu rabo raggii uu wax ka raadsan lahaa umbuu ku eedoobayaa isla iyagii umba soo doortay kuwii soo xulay isaga raggii doortay ee baarlamaanka iyo senatorada ahaa kuwii soo xulay ayaa xildhibaanadan soo doortay Ahmedna iyagunba soo saaray marka sidaa li ajligeed inay qaybtiisu xalaal noqoto qaybta kalena xaraan noqoto wax macquul ah ma aha tiisuna xaraan bay noqonaysaa tii Ahmed hadii xaraan noqoto taas waa saldhigga hadalka tu kaleeto waxa weeye wax alla wixii jiray iyo in alla intii nabad ahayd Soomaali oo dhan oo Jubaland kow ka tahay oo Puntland laba ka tahay oo Galmudug saddex ka tahay oo Soomaaliland afar ka tahay in uu dab wada geliyo oo uu dagaal iyo dhibaato intuu ku wada abuuro uu yidhaahdo waan burburin wax hor lana waan soo saarayaa wixii la isku ogaa iyo wax loo doortay midna ma waxaan leeyahay ka fiirso taariikh baa isqoraysaa waad qaldan tahay aad baad u qaldan tahay qosol waxaa igu ah oo aan keligay qoslaa intii wada joogtayna waa uu burburinayaa Soomaaliland laana wuu laacayaa Soomaalilandna wuu laacayaa wuu u yeedhanayaa wuxuu leeyahay Soomaaliland baan raadinayaa maxaad ku raadinaysaa intii hore wada joogtay baad kala eryaysaa waxaa kale oo meesha ku jira oo aan leeyahay cunaqabateynta uu Soomaaliland saaray ama isku dayabay inuu saaro cunaqabateynta uu Jubaland saaray ta uu Muqdisho saaray baa ka daran ee miskiinkii xamaalanayay kii gaadhi dameerka watay kii bajaajta watay kii tagsiga watay ay shaqaysan kari la yihiin ee meel alla meel ay u dhaqaaqaan ay la yihiin waa waxyaabaha u baahan reer Muqdisho inay ka baraarugaan oo ay isweydiiyaan warniyuhum la idin cadaadinaya mise waa la idin dhaqaya waa la idin cadaadinaya dowlad baad sheeganaysaan inaad ka kacdoontaan
وتكحروا دان وحيالها ذلقة أيان ويدن كلا أنا أيان أنا نقول يدن كلا ترين لها ياسين حان أنت أسوح يرعى أنت أس وح يرعى ومرة أنا كجب بنين وحويان هنا قبطين تشوب الآن وصاري أو كنا لون يولي بيصلح ريفني ذي ورديه بان كحري هرت إلهي بحقي سدتك كن ولي هاي حقك كمان ولا حاجي ياسين أو جامع وكم إذا كان عصت هذا ذلك نكين أو قم يسان كعلوس أي هذا الكيس كوب اللعبي أنا صار نغنيا سومالي سومالي مدبان ليه يا حي وحن ليه حقوق دينه كوب برعروق سومالي وداني تونا وحن ليه يا حي نيمان كحل دي بان نضع هي سنة ترضى أي أن ليه يا حي وحوي وارها نغنينا حلم حلم دي بان نو كوا أنو حل كوا دي منا نغنينا إن عبد الله حسن علماء مركو لها لي قبل يجي سواها كمذاها أو يالو مديدين جهات كموضوع ضريرتان موان كدوش وينيو دقذا ذو حيلتين وحان إذن لا يا إذن كان حيل دبان نضو ورما دولار كاو حيلتين ما دولار كاو حيلتين ودتك ينكو إلو ذين ورما كدي ديدان وحيابها قاركود دار بعض وضن كي أمضى أمرتين قد يحرضي بالإسحسوسية رقية الضمر بين تاتيين دارتي أدنو مرتين محات كل دارتين وحان إذن لا يا حي دارتي نيدين كو كدا بين أمد وحيات أقبان لحيدين أقبتا حاجي ياسين وحل لبانة الصومالية الله الله يا عياري فرماتو أنو قبيل أعانين مايو قبيل أعانين مايو قف أهام بانو أركيائين وقلديعي قبيل كيس وقبيل شرف له وطولة او صوماليا او ودنيينا او محمد سياد بري يركا لبكر نشين بوها نبدون دي قوم محمد دعالي او سيطوس اولاها اللي مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا محمد عبد الله فرماجو اي ايري تاكالا اسم قضب بي اديك سدين قلت لاني جبالان هل قضب بي اديك سدين قضب كي اساقها ايوم بي كوانا استعمالي ان كوانا لا اقون صدو او اتكتو او دوها بليايسو او دبالدق يعني مسارك اتقيق بشو kuwana atiraado hawo iyo bad midna meel ay marayaan male ee dawladda jiraankeen ee dawladda sidoo tiraa ninka hal ii soo xiro madaxweyne arintaas arin fiican ma aha waa discrimination waa arin shacabka Soomaaliya ad lagu kala qaybinayo waa arin marka dambana tagayso in ulajeedadu ayna nin ahayn in loo jeedo meel waa marka ay madaxweyne arintaas ka har Soomaaliya nabadee aday dan ku tahay hadda doorasho dooni Somalia wali qabiil bay joogtaa 4.5 bay ku joogtaa 4.5 na ama habi daarad baa loo kala bixiy ama diri daarad baa loo kala bixiy labadii dowlad goboleedeed lahayd in la dirirto waa ayaan daro ee TC mudanayaal badan in la dirirto waa ayaan badaro maanta dagaal qabiil ma jiro Somalia koox koox baa la isula jiraay dagaal qabiil ma jiro inta maanta adiga ku diidan ee kula tartamayso inay bari ka qaadato gambarka doonaysa Soomaalida dhamaan labada go'doon gabadha la dirayso garbe u yihiin marka ma yaro gabarki ka tagayaan ku muuqanin xaq seed ku heli gabar aad mar labaad soo doorato hadda soo ku fikireysaa Ismaaciil Umar Geela 10 sano joogay Soomaali madaxweynaha 4 sano walba la fiijinayo laga daayo Ismaaciil Umar Geela miyaa noqonay Djibouti baan nahay shacab iyo madaxweyne is ogol oo aan muranba ka yaabin miyaa nahay oo ka yaalin wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud waayo Sheekh Shariif waayay waxaad u dudi oo u hanqaltaagay ma aha waxaan ku leenahay Soomaalida mide waxaan ku leenahay madaxweyne tahay meesha joogta meel ka fiican oo lagu siin lahaa ma garanayo dalka isu keen dib u heshiisiinta bilaaw todobaad qabeed meel iska dhigtayna dib ugu soo noqo waxaan ka dhawreynaa inaad timaada kismaayo ala masarka aad ka soo qaybayso dawladda aad u hanbaliyso salaam aleykum warahmatullahi ugaas maxamed anshur oo sharaxay qodobada shirka ka soo baxay ayaa yiri maanta oo ay taariikhdu tahay 22kii bishii 9aad 2019 waxaa shir isugu yimid dadka mas'uuliyiinta ah iyo wax garadka ku nool magaalada Nairobi shirkaas markii in badan la falanqeeyay waxa ka soo baxay go'aamo la isku raacay koow waxaa si buuxda loo taageeray doorashadii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan loo doortay madaxweynaha Jubaland ee la doortay 22kii bishii 8aad 2019 ee magaalada Kismaayo lagu doortay
doorashadaas oo la isla gartay inay ahayd doorasho u dhacday si cadaalad ah. Wax garadkii meesha isugu yimid waxay isla garteen doorashadaas inay ahayd mid xalaal ah, loona baahan yahay dowladda federaalka, beesha caalamka, ururada bulshada, ummadda adduunka ee nabadda jecel doorashadaas inay si buuxda u taageeraan, ayna ka soo qayb galaan caleema saarka 26-ka bisha 9-aad 2019-ka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gogosheeda loo fidiyey ummad weynta adduunka. Waxaanu isla garanay beesha caalamku inay tahay ummad dhexdhexaada ee aynan ahayn koox dhinac la jirta. Wixii cadaalad ah ee ummadda meesha joogta ay isku raacaanna inay gacan siiso ay taageeraan beesha caalamku inayna koox noqonin oyna koox u afduubnaanin. Magaalada Kismaayo waxaa ka jira nabad, doorasho dimuqraadi ah oo shacabka meel ay joogaanba reer Jubbaland ay isku raaceen baana ka dhacday. Madaxweynayna doorteen, madaxweynaha ay doorteenna wuxuu ahaa Soomaaliya inteeda kale wax ka bedela ninkii sameeyey ee sameeyey nabadgelyada maanta lagu naaloonayo ee Jubbaland ka jirta. Waxaa cadow ah oy furinta ciidankaasi ugu jiraan cadowga adduunka ee Al-Shabaab inay la dagaalamaan oo dhulka inta ay haystaanna ay ka xoreeyaan. Arrintaasay furin ugu jiraan inay dhibaato Soomaaliya dib uga qayb qaataan diyaaruma. Intaa kadib, si gaar ahaan waxaan hadalkayga u jeedinayaa codsi dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka, labada aqal, wasiirada, shacabka Soomaaliyeed ee xamar ku nool iyo gobollada kala bedelan ee Soomaaliya, doorashada Jubbaland inay aqoonsadaan kana soo qayb galaan caleema saarka madaxweynaha. Sidoo kale oday dhaqameedada goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah Siciid Cali Cilmi iyo Maxamed Cali Xaashi. Dhibaatooyinka jira Soomaaliya maanta, Soomaaliya dhibaato ayaa ka jirta. Dhibaatadaas waxa weeyaan nidaamkii ay Soomaaliya lagu heshiiyey inay ku shaqeyso ee ahaa nidaamka federaalka, nidaamkaas oo loo arkay in lagu baadigoobi karo midnimo Soomaaliyeed, isla markaaba ah meeshii qabiil ay dadku isu leynayeen in regionalism laga dhigo, oo markaa dadkii isdilay iyo dadkii aan kala jil qaadanayn iyo dadkii aan is-aaminayn uu nin waliba ama qolo waliba ay goboladeeda dhisato, gobollada ay sheeganayso oo constituency-ga u ay dhisto, kabacdina constituency-yaashaas la dhisay ay isugu timaado central government oo federaal ah, dowladda federaalkuna ay korka ka waardiyeyso. Laakiin waxaa hadda soo ifbaxday actions badan oo u eg in nidaamkii federaalka ay dowladda dhexe oo federaalka ahi ay xoogaa gacan bidcaynayso, aynana raalli ka ahayn inuu federaalku socdo oo ay doonayso habkii ay isku dooran lahaayeen dadka gobollada jooga iyo masiirkooda ay doorashadooda localka samaysan lahaayeen, kabacdina dowladda dhexe ay u dirsan lahaayeen dad ay iyagu ay isku waafaqeen oo raalli ku yihiin inay dowladdii iyadu ay hadda u soo gacan bannaanaatay inay tiraahdo dadka gobollada ka talinaya oo federaalka annaga ayaa magacaabayna. Arrintaas waa la ogyahay wixii soo maray aad iyo aad bayna maaragtay dhibaato ummadda Soomaaliya u haysaa. Soomaaliya waa la ogyahay cadowgeedu waa badan yahay, waxay doonaysaa inay iska daafacdo cid kasta oo Soomaaliya dana khaasa ka leh. Laakiin waxaa isweydiin leh dadka Soomaalida ahi, dadka Soomaalida ahi dowladda Soomaaliya dalkeeda ma daafacan ka dhaca iyada oo dadkii Soomaaliyeed
aynan heshiis lahayn. Waxaanu isugu nimid annagoo odayaala inaanu ka hadalno, ka tashanno arrimaha Jubbaland. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in arrimihii aanu isugu nimid aanu aragtiyo badan oo odayaasha ay gorfeeyeen laga heshiiyey dadka. Waxaa la doonayaa inay gartaan danta Jubbaland ha layga raallahaado, iyo danta ummadda Jubbaland, iyo danta ummadda Soomaaliyeed, iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, iyo danta dowladda Soomaaliyeed in la eego oo aanu ka wada shaqayno. Soomaaliya waqti adag bay soo martay, haddana waxaanu ku taagannahay aan ku soconnaa tubtii nabadda. Marka nabaddaasayto waa waxaan la heli karin, waa qaali, dad badan baa hore nooga dhintay inaanu heshiinno. Marka walaalayaalow, kheyr Allahna wada siiyo. Heshiiskaas geeddi sahlan maaha, arrin sahlan maaha, laakiin waa laga miro dhalin karaa haddii la dadaalo. Dhanka kale, waxaa madasha ka soo qayb galay madax ka socotay xisbiga Amni iyo Cadaalad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana u hadlay gudoomiyaha xisbiga ee magaalada Nairobi Cabdi Baari. Waxa uuna sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay la damacsanayd wixii Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ka dhacay waqti doorashadkii, inay la damacsanayd maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu taageeray doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد دمان ودمان شركة ومحل جري لوجو هذلي أريمها دور شوي كجبلان وكذا عيمان تما مقالة نيروبي أد يا أنك سوق قبلني وحان محل جري أد أبو غادي نا دور شدي ورال كنا أحمد محمد إسلام أحمد مدوب كسوق كقول يستي أيان أد أبو غادي نا dawladda federaalkana bariyahan dambaba waxa way maxal jiray waxay u caade ka dhigtay in dawladnimadii laga soo bilaabay waxa way maxal jiray ground house laga soo bilaabay maanta waxa way federaalkii uu xana qaaday inay burburiso oo maxal jiray bishii 2018 maxal jiray 2018 kii Baydhabo dhibaatadii ay ka sameysay jirimadii ay ka sameysay madaxdii oo maxaa la jiray ala ay hal doorashada u taagnaa oo muftaru ay meesha ku qabatay oo dhibaatada ilaa hadeer uu xiran yahay ayaa taas mid la mid ah inay macnaha Jubbaland oo doorasho xaqi xalaal ee ka dhacday in ay macnaha maxaa la jiray maanta cunaqabateen ay ku soo rugto shacabka reer Jubbaland oo isku soo duuduubo. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo loo ballansan yahay in Cali Masaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam 26-ka bishan. Afkaada Maxamed Axmed, Jubbaland TV, Nairobi.